taliska ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaa ku dhabaaqay howlgalka dhanka ah maanduuriyaha xili dadka ku kaca arrimahaasi ay bilaabeen inay adeegsadaan hab cusub oo maanduuriyaha ay ku soo gelinayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Gaanshaanle sare Xuseen Cali, taliyaha qaybta booliska Nugaal, ayaa sheegay in ciidamada maanduuriyahani ay ka soo bixiyeen meelo aan laga filinayn oo shakhsiyaadka soo geliyay maanduuriyaha ay ku soo qariyeen. Taliyaha qaybta booliska Nugaal Gaanshaanle sare Xuseen Cali ayaa dhanka kalena bulshada ugu baaqay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamadana si wanaagsan ula dhaqmaan maadaama bulshada waxaan laga qabanayo. Waxa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray. Gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa, baabuurtan raaxadoonka weeye. Meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto. Waxaa lagu soo guray saa arki doontaanba daaqadaha, matoorka, istimniyada, qashaafadaha. Waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono. Ummadda aragtaa ma moodayso gaarigaas inuu xaasido. Laakiin ciidanka booliiska oo ku guuleystay oo shaqadaa qabtay oo waxa weeye baaritaan ku sameeyey waa arkaysaan indhihinayna macalida. Dhammaanteed caasimadda garow uma socon sida ay qiraalka ku yihiin nimankii inay gobollo kale u wadaan sida Kakaar iyo Bari iyo in qayb loo wado baa caddaynaysa. Mudugu waa soo martay, qayb baa lagu soo dejiyey say sheegayaan. Laakiin haddana waa geed qoyan sidaa ka arki doontaan sawirada, waa qoyan yahay. Haddeer in lasoo gooyey baa moodaysa. Zakariya Cusmaan Cabdi Zakariya Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.